munaasabad ballaadhan oo lagaga wacyigelinayay dhallinyarada burco aafooyinka hadhaya ay ka mid yihiin qaadka tahriibta iyo qabyaaladda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee kaalmeeye ayaa habeenkii xalay toole lagu qabtay hotel sitabalaas ee magaalada burco, waxaana ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha arrimaha gaarka ee wasaaraddaasi, xildhibaano, abwaano, dhallinyaro, haween iyo labeynta gobolka togdheer. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani oo hadalka iskaga daba maray ayaa waxay ku dheeraadeen dhibaatooyinka aafooyinkani ku leeyihiin dhallinyarada, waxaanay uga mahadnaqeen ururka dhallinyarada ee kaalmeeye wacyigelintani ay ka sameeyeen. Inteebu ama jahanamaha ku guro amayaan ku gurine, inteebu hogaaminaya watay waay caafimaadka dhaqaatiirta. Waxa weeye waa urur maanta loo aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa urur ka shaqeeya urur wacyigelineed, wacyigelinta bulshada rayidka iyo horumarinta deegaanka. Waxa weeye maanta haddaynaan inagu is wacyigelin, haddaynaan deegaankeenni maanta inagu ka shaqaynin, haddaynaan inagu dhallinyaraha u kicin oo aynaan taajeebkeenna ku jirtaa, waxa weeye nusaacaheenna intaynu ururino, haddaynaan dalka gelin, dalku waxba noqon maayo. Ururku aad iyo aad buu mahadsanyahay arrinta uu ka hadlaya ama uu abuuran u samaysan yahayna waa arrin aad loogu baahan yahay. Waxaan la eegay xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa. Wax allaaliya wixii aad nooga baahantihiin ee taageero iyo garab istaaga diyaar baanu idin la nahay, idinkuna inta kalena soo jiida ururada kale ka gobol ahaan dallad samaysta. Waad ogtiino maanta Sanyo waa laga midhaastaa ama waa lagala baxa agaasimayaalbaa ka mid a wasiiraha ka soo baxay Sanyo. Xukuumadduna waa xukuumad dhallinyarada aad iyo aad gacan weyn u siisay, waa ka waraysaan taan aad bay u wanaagsan tahay oo gobolkan togdheer. Annagu beerigii aanu yaryarayn reer togdheer aanu ahayn, waxaan la noolan jiray magaca togdheer. Reer togdheer baa lanagu garan jiray, qabiil kale maanaan aqoonin. Maantana waxaan rajaynayaa in ururka kaalmeeye uu soo celiyo magacii togdheer dihiin iyo inaad waddankiina wax u qabataan dhinac kastaba ha ahaatee. Runtii waan idinku bogaadinayaa anoo ku hadlaya afka yani jamacadaha gobolka ama aqoonyahanka gobolka, aad baan idinku bogaadinaynaa. Runtii waxaan leenahay ilaahay hawshaad ku hamideen ha idin fududeeyo. Kastoo dhallinyara oo dhallinyaranimada ku aftirsada caqli iyo fikir saliim maalena inuu nagu soo biiri karo xalka dalada Soonya uu ku soo biiri karaan oo keliya wax institution sharci haysto keliya, laakiin annaga sayna ahaan waxaa nagu soo biiri kara qof kasta oo fikir tulmoon haya, qof kasta oo dhallinyaranimada iyo qadiyadda Soomaaliland ka dhab tahay ama ay ka run tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ururada cusub iyo kuwa samaysmi doona iyo kuwii hore u jiray ee gobolka ka dhisan. Shoodan dhaktarka kala qayb galay, waa soo dhaweynaya, waanan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddidaba iyo dhallinyarada ururka samaysay badalkana kusoo qoreen. Mid kastaaba sidiisa loo qaato oo ay ka shaqeeyaan buu baahay, waa sax. Laakiin waxaan oran lahaa, aan u soo jeedin lahaa inay qodob inay lixdan bilood ee iminka soo socda wax fuliyaan. Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray munaasabadaasi wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Daahir, waxaana uu yidhi dan oo kale anigu markaan u arko dhallinyarada Soomaaliland oo yididiiladan iyo wax halkan oo kala fadhida, runtii waxaad moodaa dhig cusub ay galo oo wax lagu farxo weeye. Maalin jimcay ahayd oo dadku ay nasasho ugu qoran tahay, waxay noola muuqatay inaan u adeegno bulshada oo aanu qarankayga u adeegno. Runtiina waxaan odhan karaa waxaa noo hirgalay waxyaaba fara badan ma saacadii aynu soo dhaafnay. Sidaa la idiin sheegay, waxaan wadnay wafdi waqti uu ku yar yahay oo iskuulkii qaaliga ahaa Jarmalka ahaa doonaya inay qiimeyn ku sameeyaan iyo assessment. Maanta badankeedii isagaanu ku maqnayn, aroortana waanu ku noqonaynaa, waanu sii marayna. Sidaasoo kale ugu dambeyntiina waxaa shaadiyo sharafyo lagu maamuusay barasaabka gobolka togdheer, maayirka magaalada burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadarhana, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada burco.